waxaynu maanta insha allahu tacaala aynu gudagelaynaa ajendaheennii. Waxaan xusuusinayaa intaanan tan gudagelin mudanayaasha, ciddii aan qaadan tallaalka COVID-19 ama qaadatay dooskii hore ee uu kii labaad u dhiman yahay, inay inoo joogaan golaha oo laybrariga ay joogaan tiimkii caafimaadka oo tallaalkii uu ku diyaar yahay qofkii marka kii hore galay ee kii labaad qaadanaya, iyo qofkii aan kii hore gelin ee kii koowaad qaadanaya. Labadaba mudanayaasha waa u diyaar, jaaniskii iyo waqtigu way haystaan. Ha ka faa'iidaysteen mudanayaashu haddii ilaahay idmo, markaynu seshanka dhammayno, fadhiga dhammayno, hasii maro qof kasta oo u baahan tallaalkaas, waa inoo diyaar. Maanta sida aan filayo inaad ku hesheen oo lagu soo diray WhatsApp group-ka, waxaa inoo yaala laba xeer oo ka soo noqday golaha guurtida. Labadaa xeer waxay yihiin wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka oo lifaaqiisa laydin qaybin doono. Intii ay wax ka soo bedeleen oo qodobo badan ay wax ka soo bedeleen, iyo qodobka kale oo ah xeerka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha dowladda, oo isaga hal qodob oo keliya ay wax ka soo bedeleen, oo isagana lifaaqiisii oo koobanna laydin qaybin doono, xeerkii oo dhammaystiranna laydin qaybin doono. Waxaan rajaynaynaa sida dhaqanku ahaa waxay ahayd marka golaha xeerku uu ka tago ee uu golaha guurtida tago, wixii ay ka soo bedeleen, maadaama marka hore uu guddidii soo maray shaqada ku lahayd, markii labaadna uu golaweynaha yimo ay ka doodeen, wixii qoladaasi ka soo bedesho unbaa dib laysu weydiin jiray in loo daayo iyo in tii golaha ay kaga baxday la sameeyo. Maadaama goluhu cusub yahay oo aanay la soconin doodan hore ee dhacday, waxaan qaadanay go'aan ah inaan golaha u qaybinno xeerka isagoo dhammaystiran labada xeerba. Lifaaqyadiina oo lasoo fududeeyey waxay wax ka soo bedeleenna, iyagana aynu u qaybinno, dabadeedna aynu siino waqti lagu soo akhriyo haddii ilaahay idmo, dibna looga doodo oo ay goluhu dib uga doodaan. Iyada laftigeeda arrimo kaloo sharciga ka dhalanaya waxay noqonaysaa mar labaad in la celiyo, maadaama xeerkii uu dood cusub galay oo ay laga bedelay ruutkii hore uu mari jiray, oo ayduna inaga inagu dambeeyo mar walba oo uu toos u aado markaa madaxtooyada. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo mudanayaasha xeerka ah shaqaalaha dowladda, sida ku cad dastuurka iyo shuruucda kale, nidaamka maamul wanaagga iyo halbeegyada caalamiga ah ee madax banaanida hay-adahan yeelanayaan, waxay noqonaysaa madax banaani maamul iyo mid maaliyadeed, management and financial independence bay leedahay. Waxaa isbedelay hay-ado madax banaana baa lagu soo daray xeerkii shaqaalaha dowladda, oo markii hore golihii halkani uu ku daray, golihii inaga horreeyey baa ku daray. Waxayna ahaayeen sida dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya qorayo, waa awoodda ugu sarreysa, dastuurku waa awoodda ugu sarreysa qaanuunka dalka sida uu qorayo qodobka 113-aad. waxaana uu dhigan yahay hay-adaha madaxa banaan ee dowladdu waa xeeraliyaha guud, baanka dhexe, hay-adda shaqaalaha dowladda, hanti dhowrka guud, waxaa kale oo la aasaasi karaa hay-ado kale. Qodobka 112-aad dastuurkuna waxa uu dhigayaa hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee gaarka ah waxaa yeelanaysaa xeer u gaara oo qeexaya qaab dhismeedkeeda, waajibaadkeeda, iyo dhowrsanaanta madaxdooda. Xeerka kala xadaynta nidaamka waxaa runti ay ahayd in hay-adahaasi ay sidooda u madax banaanadaan. Marka guurtidu qoladan waxay ku wada dareen dhammaan hay-adahaasoo dhan, marka laga reebo golaha baarlamaanka, waxay ku dareen shaqaalaha dowladda ee ay soo magacaab hay-adda shaqaalaha dowladdu ay maartay ka imanaya bay ku dareen. Waxay kaloo sameeyeen sida had gudaha ku arki doontaan xogeyaasha dowladaha hoose oo ka iman jiray wasaaradda arrimaha gudaha, iyagana shaqaalaha dowladda inay ka mid noqon doonaan bay ku dareen. Waxaa ka mid a oo runtii hadda ay qoladanina ku reebtay, guurtiduna ku soo reebtay Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ay ahayd hay-ad inuu si walba u madax banaanaado ay ahayd, bay waxay ku dareen oo ku reebeen inuu noqonayo
hoos imanaya hay'adaha shaqaalaha dawladda oo hoos imanayo waxayna qodobkii ku soo ururiyeen iyagu oo kaliya sida aad arki doontaan lifaaqa xildhibaanada mowqifsan lifaaqaas okay sida aad arki doontaan faqradda ugu dambeysa hay'adaha madax bannaan ee dawladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan bay ka saareen hay'adihii madax bannaana ee iyagu dakhligooda la soo baxa sida banka wakaaladaha biyaha iyo dawladaha hoose waxay marka ku reebeen oo kaga tageen laba hay'adooda aad u muhiim ah labadii ugu muhiimsanaa bay hay'adihii shaqaalaha dawladda kaga tageen midna waa komishinka doorashooyinka qaranka midna waa komishinkii ahaa hanti dhowraha guud oo isaga laftigiisu ahayd hay'addii keliya ahaydayn u baahnayn inay yeelato madax bannaani shaqaale inay yeelato marka kolley waynu eegi doon qodobkaa qoray ka soo bedeleen kaas oo isagu hawshiisu ma badna laakiin tii hore baa ku noqosho u baahan xeerka waa laydin qaybinayaa lifaaqiina waa laydin qaybinayaa waxaynu haysan doonaa saddex maalmood oo akhris ah kadibna waxaynu gelin doonaa dood baynu gelin doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo waa laydin soo ururiyey waxay ka bedeleen qodobkaas qura laakiin marka hore qaabka ay u dhiseen ee wax badan gudihiisa aan isleeyahay way ku jiraan markii hore anagoo habraacii hore raacayna waxaa laga yaabaa in lasoo qoray in layaado maalintaasaa loo codaynayaa taa meesha way ka baxday waayo wax badan oo u baahan in laga doodo baalkaa ku jira qodobkaas waka waa laydinku soo diray qodobo aad u badan bay wax ka bedeleen oo ah xagga eray bixinta waxbay ka bedeleen waxay wax kale wax ka bedeleen qodobka sideedaad ee xeerka ku dhaqanka qodobka tobnaad qodobka saddex iyo tobnaad qodobka afar iyo tobnaad qodobka toddobaatanaad dhammaantoodna qaabka ay u bedeleen iyagoo bool ah bay ku baan lifaaqa ka soo samaynay marka xeerkii oo dhammaystirina waad helaysaan waxay wax ka soo bedeleen oo lifaaqa gaarka ah waad helaysaan waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay waqtiga inoo ilaaliyaan oo muddada saddexda maalmooda labada xeerba aynu kaga bogano si aynu shaqooyinkii kale ugu madax banaanaano si wanaagsanna loosoo dhaashiskareeyo arrintaa iyada ah kadibna aynu doodii furo maalinta salaasadaah waxaan kaloo idin ogeysiinayaa siminaarkii qolada u n d b marki hore ku ballanay inuu salaasada iyo arbacada iyo khamiista noqonaya dib uu dhacay waxayna u badan tahay wiinka dambe xilligaa xilligiisa inuu noqon doono marka maalmaha waynu shaqayn doonaa labada maalmood ee lasoo akhriyay maanta iyo berrito axada iyo saadambo isniina saddexda maalmood ee lasoo akhriyayo waxaan rabnaa golahu inuu madax bannaanado oo waqti badan u helo inuu akhriyo arrintaa iyadaa insha allahu tacaala marka waxaynu dib u riixi doonaa xogeyo guud tii wasaaradda maaliyadda haddii ilaahay raalli ka noqdo oo aynu ka dhigi doono maalinta isniinta aynu ka dhigi doonaa iyada waayo iyadoo doonta socoto waana lasoo akhriyi karaa maalinta isniinta aynu ka dhigaynaa oo aynu dib ugu riixaynaa waxaynuna doodda halkan bilaabaynaa maalinta ah salaasada aynu bilaabaynaa doodda xeerka marka kuwad xeerka shaqaalaha aynu horeysiinaynaa oo doodiisa bilaabaynaa waxaynuna ku xijin doonaa marku kaasi inaga dhammaado xeerka saaminta shidaalka inuu bilaabaynaa isagana haddii ilaahay idmo kadibna waxaan uga gudbaynaa shaqooyinka kale iyo hawlaha inoo yaalla haddii ilaahay idmo waxaan rajaynayaa mudanayaashu inay waqti badan siiyaan maadaama aynu ixtiraamnay inay input ku yeeshaan xeerkan inaga baxaya inay waqti geliyaan oo maadaama shaqadii golaha aynu fadhihi lahayn in day tudhayga ahayd aynu uga baxayno inaynu xeerarkan derisno in labada gelin iyo habeen waqtigeen oo dhan aynu siino xeerarka iyaga haddii ilaahay raalli ka noqdo waa bilowgii ugu horreeyey ee wixii inaga soo baxayay waxaynu jecel lahay inaynu marka aynu akhriyayno aynu u eegno xeerarka dalka iyo dastuurka arrin walba oo aynu eegayno haddii ilaahay idmo si aanay u dhicin waxay inaga baxayaa inay noqdaan wax khaldan inaanay inaga bixin waxaan ka codsanayaa lataliyaasha sharciga iyo oo iyagu horeyba golihii hore ula joogay iyo sharciyaqaanada kale ee golaha ku jira in ay iyaga laftigoodu iyagoo ku soo darsanaya doodooda laakiin wixii tala bixin sharci ah ee ay hayaan iyaga laftigeeda ee qodobadan ku jira inay noo soo gudbiyaan oo maamulka iyo shirgudoonka ay usoo gudbiyaan haddii ilaahay idmo ha la qaybiyo
labadii lifaq wada qaybseen labadii lifaq waa laydin qaybiyay soft copy-gina waa laydin soo diray hard copy-gii xeerarkana waxaad ka qaad laga qaadanaya een hadii lahay idmo inta talaal ku socdo een saacadda 10 ka laga qaadanaya midba diyaar ah midna waa wuxuu ku jiraa diyaar garayntii ku jira een marka insha Allah waxa laga qaadanaya isagana xafiiska daawacada laga qaadanaya hadii lahay idmo labada xeerba insha Allah een marka maanta sessionkeenu intaas uu inoogu dhamaanaya maadaama aynu xeerkii doodiisi in la soo akhriyo een ay noqotay hadii lahay idmo waynoo xidhan yahay goluhu waxaynuna soo akhriyaynaa xeerka waxaynuna sii qaadanaynaa koobiyada